إله إلا الله محمد رسول الله. يا ورما على أمريكا دي بيصاب حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. ورطلع حاجة وسعتها ورودن كي مركز سيدنا ورودن كي مركز سيدنا يوصل بحضر طلع ياكو هرية هاي والدي أنا ومتاو سمع والدي أنا ومتاو ومارسا ها يا نيا زينا مكرر بقى إنا جايرو يا نيا نعون مكايرو ها ما مارس انا ومتاو مارس انا وي والدي يا يا نو سلام اس گباری نہ ہوندے ارلم کو لاگراچن کو سلال نیمو تھالے ها ايزو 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 شكر يلا شكر يلا ناشي بالله كذا بولا ايزو ايزو ها هيا ويا وان شو يا انا ما انا افسنا يا نويسن برتازن شو يا ايدن كتايا ايدن كي قران كو تغا يا ليبرز كن هلكا كو سوران يا وادون يا ايزاج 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 dimbala dimbala maru banka gune san donna hayso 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 ciidankii milatariga qaranka Itoobiya oo sidan u soo jabay iyo ciidankii liiboliska oo halkan kaga haray ciidanka waxaanu leenahay ciidanka hal la abaabulo hal la qorsheeyo ciidanka dib baa loogu soo celiyo ciidanku aad buu u socdaa ciidanku waa ciidan aan habaysnayn waa ciidan mas-uuliyiin aan lahayn ciidanka marka waxaanu ka codsanaynaa cidda ay qusaysay inay ciidankan ay soo habayso ay ku soo celiso furmaha hore ciidanku furmaha hore uu ka soo wada baxay ciidankii dhammaan una wada dhaafay ciidankii dhammaan ciidankii militariga dhammaan uu wada tagay wixiisii uu la wada baxay waxaa lagu xiriyanayaa ciidanka lama garanayo warka waxaanu ku codsanaynaa ciidanka in la soo habeeyo ciidanka dib loogu soo celiyo furinta hore malee maya tiyo waxa gabadhaas baa soo saar waa kuma halo halo war go go maxaad ka maadiga ruux hadla iyo kursi baa wale sawa sawa tiyow korra hazarow halo halo sawa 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 tiyow ya ya way socotaa way socotaa bayadoo daashay oo qoryaha dhulka ku jiidaysa halka maraysa oo dee ciidan soo jabay inay yihiin waa iska garanaysa oo waata meesha wada qulqulaysa xitaa isma joojinaysa baabuurtii oo orod bay ku dhaafayaan baabuurtii kuwii dhaawaca kuwii waxa weeyaan soo daalay iyo kuwii fayooba intaba waxa weeyaan way socdaan qaar baan qoryo wada nin qaar baa qoryo wata kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay qorayso isla markaana tababar loo xareynayo ilaa 5,000 oo ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida daraad ayaa ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay tababar u soo xireen
ciidamo fara badan oo milishiyada kuwaasi oo lagu tababaray degmada Birqood ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaynu eegaynaa go'aanka xukuumadda ay qaadatay iyo waxa uu uga dhigan yahay dowlad deegaanka Soomaalida amnigiisa, xasiloonidiisa iyo waliba siyaasadiisa iyo sababta xilligan ku soo beegtay in dowladdu ay ku dhawaaqdo in ilaa 5,000 oo ciidamada xukun gaarka ahaa tababar loo xareynayo. Maxaaladda cakirana Ethiopia, mid deegaanka Soomaalida ayaa u baahan in amnigiisa iyo xasiloonidiisa kor loo qaado. ما داد كلا أما حدودها وحوى يلتبا إن أمي قدر لسوه حوى حيسي إنو إيغي نا إيا وليبا تلعبا دا دولد دو أي أغدر لا دهي قوان كان أما قرشان جامعو بل سودوو قوان كان دولد دو أي قادتاي إيغيدا كان عصوب إلا شانتا كنها لغو حرين أيو بل سيداي أموقاتا بسم الله الرحمن الرحيم المركز والسلام يا جذاب الشعب الصومالي مركز توي جوجان بوحان الله السلام الله عليكم أرتوا صحويا إن dawladdu waxaad mudaynay ku jirtay dadaal iyo maareeyay dirdirgelin ee habaynta ciidamada ee difaaca deegaanka Soomaalida iyo maareeyay sidii deegaanka uu u heli lahaa ciidamo marka ee dhawaan ciidamada tababar loo soo xiray kuwa kale ka sii horeeyay oo muddo maareeyay 2-3 bilood waxa hadda laga joogo uun maareeyay iyaguna tababarka soo dhameysto ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee yaani qayb ka aha haddana kuwa kale oo ciidanka xoogga gaarka ah ee dawladda deegaanka Soomaalida een maaratay ay qoreysa jira waxa weyn talaabooyinkaas oo dhan waa talaabooyin aad u wanaagsan waa talaabooyin maaratay to runtii een horo socodnimo muujinaya iyo in xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Umar ay maaratay to fahansan tahay een waxa maanta socda iyo waxa jira iyo Ethiopia waxa ka salagle inay fahmayso ya maaragtay to ya muuqanaysa anaguna ku bogaadinayna waa ku dhirigelinayna waa ku garab taaganahay een waxaan leenahay xukuumadda hore ay u socoto madaxweynahana waan garab taaganahay iyo xukuumadiisa een danaha deegaanka Soomaalida iyo danaha Itoobiya iskuma xidna Itoobiya iyo inagu wax weyn baa inoo dhaxeeya Ilaahay un baa dhulka nagu wada abuuray geeska Afrika mooyaane wax aan maareeyay haba yaraatay aan isugu iman karnaahay ma ay jirto marka haddii dhibaato iyaga ay ka dhacdo anagu waa xasiloonahay anaga markay dhibaatana haysato dhibaato kale noo timaado iyagu markay dhibaatana ugu hayaan iyagu way xasiloon yihiin marka waxa weeyaan een kala duwanaanshaha dhaqan diineed bulsho iyo maaragtay to bayo ee bulshada Soomaalida iyo dadka kale Itoobiyaanka ayaad moodaa hadda inuu muuqanayo oo xukuumaduna ay la falgalayso marka Itoobiya sideedaba shar mooyaane khayr ba kama yimaado moogta marka in sharki Itoobiya loo taagayo waa wax wanaagsan weeyaan madaxweyne Mustafa waxaan leenahay een maanta dalka adaa xukuma adaa madaxweyne ka aniga deegaan ima aha afkin baa iska bartay dalbu aniga ii yahay marka ummada Soomaaliyeed ee maanta usha u hayso wanaag badan een maxaan ku dhahay isku day wixii hore kaaga dhacay ee ama gaf aha ama khald aha ee maaragtay to dad badan laga yaabo inay ka xumaadeen inaad u maaragtay aad sixi karto oo aad wanaag ku bedeli yani ma aha dana gaar aan kama hadlayo dan guud baan ka hadlayaa dan guud marka laga hadlayo dad badan baa ku dhaliilaya anaga kowka maalin walba anaga dhaliishaada iyo maxaan ku ilaahay to een meeshan la fadhinay markaan ku dhaliilaynana ma aha yani dan gaar iyo waxaan anagu ka doonayno ama nacfi aan kaaga rabno ama darajo aan kaaga rabno ama wax uun aan kaaga rabno ma aha een waxa kaliya uun rabnaa waa danta deegaanka Soomaalida ama danta ummada Soomaaliyeed ee Itoobiya ku hoos jira in sida ugu macquulsan aad u maareyso dhanqadiyooyinka yaryarka ah iyo nin xil qaaday eed qaad baa la yiri moogtahay eedo badan baa lagaa soo tirsan dad badan baa nacfi kuu soo doonan qaar baa xilal kuu soo doonan qaar baa maaragtay si kale biyo hoostood kaa arki waa lagu wada karbaashi marka laakiin karbaashka danta guud ah yaa la rabaa in aad il dheer u yeelato dalka adigu gaar uma lihid muwaadin baad ka tahay mas-uul baa ku saaran muwaadiniinta kale ee dalka kula leh ee laga yaabo inay kaaga la xajacle badan yihiin ee laga yaabo inay naftooda u soo hureen ee laga yaabo inuu dhiiggooda u daatay ee laga yaabo inuu dhaqaale badan kaga baxay waa inaad tixgeliso oo aad talada wax ka siiso oo aad maaragtay la tashato yacni go'aan qaada go'aanadooda qaada maaha marka talaabadan madaxweynuhu uu qaaday waa talaabo runtii bogaadin mudan waan ku garab taaganahay waan ku taageeraynaa waan ku maaragtay dhiirigelinaynaa
محن دهايتو حن لين هاي هوري وصعو أنا يعني ده قلادة كهذا منهم كان اللي بعضين منه مره واحد دليل إن أنا وحن قول دليل إن سيم مسؤولية إمارتي إن مدحوين النمو إنه يهاي مدحوين هي دجان كصومالي ذا يعني قول دليل إن إنه توصل نوع هاي جهرمنا مر كان بوجادين إننا و بوجادين إن محن كده هايتو دنا جارة يروح عن كربنا أما عن كرب جينا إنه إن محن كده حن بوجادين إن تلاعب ده ونعكسنا وقاضي إنه كسي ديره وما تصومالي ذا لأنه حافي عن مركي واحد دليل لا يو قاب مسؤولية يو هجامينات يو توسين إن لو دليل الديمقراطية ده وحل السيد هذا بقى يعني وح كشيء وح توسين يا لي وح كشيء وح دمين يا ما أها أدو ما صنع جامعو بلين يرضى أما ضد كهذا القرية دولدو وحي كشيء تي أما أيسود جسي شروط اللي جحرنا يو ده أدو كلاس ده تون إلى صدم بقى ما ينهايا إن عافمات كيف تامي هاي ولي بدو لدو واحد تري ضد كأيق وحبرت دقيقة هاي استوكرت درجوا يبلغها ما وفير جونها معناها وحالسينا جوين وقلب بالكورة درجة وأصح ويان ودي رجلموي أنا ده اللي رضى حني لها شو رضى هنسيب بدن فرت وارن يعني مركزنا على غفيري قف دائر أو دائرة يعني سديدي طبعا معها دستوري معها أنا مسلم بانهاي صومالي بانهاي شان يتوبان سنة قفك دوق قارو واقان قاري ومدكر ويان موادن صوماليا شان يتوبان شيرا شقالا آنا إتو لقان حن يبلود يبلايا قولي حان لها هلا قرعي ذا مذا ديغان كسنة الدفاع ديغان كسنة الدفاع ذا هانا اللقو أبا بيو أخلاق ذو ونكسن إيو لقان كسوبان ee Soomaali nimada iyo askari nimada askarigu waa ninka dadku ay u soo arraan ninka ay ka arraan maaha marka yaraanta waliba oo isagu sheegay tuun jir lixay tuun jir marka la qoro oo dhaqanka wanaagsan ee askari nimada iyo maxaa akhlaaqda iyo discipline iyo maxaa ku dhaal lagu ababiyo dhaka buu ku leeyahay oo uu ku dhagaya marka waxaan dhihi lahaa horta shuruudaha lagu xiray aqoonta in aqoonyahanka waa saxdi waa caalami weeyaan maaha wax yani hada cusub maaha أدونك قفك مارتي دقيقة قفك ماسترك قفك دبلومة مركي أسكرين نمو أي لوغرو ويكرا سرعيان وحامد حدق باللوقاتا منا اللبا اللوقاتا منا وحا اللوقاتا قاشان باللوقاتا مد بوحبا اللوقاتا يعني مركي وصودا ما يستو اللح بلوضو كلا تبابرا ان درچوي باللوقاتا يا درچدا مركي اللوقاتو ان نوع على ربا مركي ان وهو القرار يا يعني مركز يتخصص كذا يقاضنا يا هراي وحوي هايستي دقيق بوه هايستي أما ماستر بوه هايستي أما اللبا ماستر بوه هايستي بقى بس مركنا باريس بالله تخ يا الله عربنا يا أو سو شقدي هيا يوهدنا أفر سنة أو محاكوا له ذايتو إن قاضنا يا دبقل يا باريس حوالين مركز دقف كا أقون تيسيو هرا يا كم يصير كده عن تهاي وقف كمركو أقون هان وقولي سنة وح مارتي و وحوين بأطر يسا أسكرين ما يسا تلك الأخلاقيا يقدرت يلا معامل كبول شدة قف با قف ككلا إنك سود يقدرت الله كرده شو وأيتها واحد ربانية هذا نوع حاله بالا قف كواحد برتاي يا محمد هذا يتو قف كأنا واحد برانين أنت بدن إسكو مستوى معها إسكو هبل دقن بلوشو معها كان أنا واحد برانين سووا دي عن إسلاحين وحله يا بالغي يا بعضك كأنه عايم وقته ويسوي حقوق فكذا كان لكن حقوق مسكحيا ويرى حقوق لسان يها ومسكح ذي وحبار الله وحر خلاق ذي إذبتي يوحد بدن يقيمة قفك بني آدم كي ولا معاملة يقولي يهي قف فهمي كرويا لكن حقوق قفك كرو حلايا بمسافة مركب حويا إن شروط الله وحره إن شروطه أي نقدان كبر تقف كان أشرطة وح كل جيل نوقف وحنا آخرين كره قري كره مركا لكن محل رعي سيد ملها دولد وحي هبتي ضدك وح برتحتا أنا عينا كوسار بيران ها ولا بعدين قفكي معناها أقون له كوي هراء كوي هراء وحلاقي كوي هراء ضدك حلاقي يا موت هاي كان تعرف وين هاي هذيات من هذا وعوي هذيات لود شوي ترى كله إنه وديان كنا وإن سجارة ماركتي لو لا في ريا دلني يرضى دلني يرضى فرصة لو حبرت المين هيل هديم مرك اللي يراه ذو وحب إن قفان وحقوري أقوين وحنا آخر أقوين تاسوا أنا وحنا أركع إن دولد دو أي سكة لكم بدشوا إن أسكيلو لا حدا بحلو برو ها إن وحلو برو أو كوا أن وحنا قوري أقوين وحنا آخر أقوين إن أن لو عيبين أو أن مسكح ذو ذي لو عيارين أو أن لقت لي إن مسكح ذو ذي إن العريا منين ماركت إن تلقاته إن ماركت لو سمع ظروف جارة أو وحبرش يحليه جارة هو وحبرشوا وحاجة لدت كده قر إن ظروف جارة له باشيره
قفك كل سقط إن إن رأوك الظروف قارع ولا نوريها دقول كظروف قارع ولا نوريها ما أها إن لقونا عمرك وهبل وإن دلاء إياه هاي إيه وحنا ما قبنا كرو أما أم بهنن عقل قل معها كان مرك وحنا آخر كرو وحنا ما قري كرو أم بهنن إيه أنا معقول ما مرك وحنا ليها هو كان كريمه إن أمني جا الدولة ديجان كسومالي ذا إن ونوع برتي ونن مارت بيه شدي هالرا ونن مارت أقوم إياه أنا ونن فهمي كرا يعني مارت واحد بدل فهمي كرا حنا لما دنا حسين واحد سما يسان دتك ودت كني وي ودت سوماليه دوي قف كسوماليغا ا دالين يردا ا ديغان كسوماليدا كنول ظروفا غارا يو كنولا يعني لوغو نعين marka ظروفها غاركا ظروفها غاركا waxaa kamida in uu san helin dawlad in uu san helin maxaa ku jiraahdaayto in mujtama maskaxiyan xur u ah oo wax badan uu kaga daydo in uu san helin fursad wax barasho inu maskaxiyad u dhaawacan yahay oo laga yaabo wiilka 16 jirka 10 goor in la soo xiray 10 goor in madaxa laga garaacay wax dambi ah lagu garaacay isagoon maaratay ogeyn waxaanba marka caadi u haysta in la isdilo in la isbureeyo in la isxiro qayb maaratay caadiya oo nolol maalmeedka kamida iyo u qaadanayaaba marka inaan lagu nicin duruufii gaarka ah ee dadkeenu muddo dheer u la soo noolaa ee laakiin kuwa aan waxna qori aqoon waxna akhriya aqoonin in iyaga loo sameeyo xaalada gaar ah iyo xilli waxbarasho oo la soo gaarsiiyo kuwa kale si martiniyada loogu dhiso sidaas aan kula dardaar bilaa hoggaanka waa tahay aadan ma santahay su'aasha ugu dambeysa jaamacada oo aan jacayl inaan soo koobto maxay tahay fariintaada aad u direyso dhalinyarada deegaanka si ay uga faa'iideystaan fursadan ciidannimo ee dawladda ku dhawaaqay waxaan dhahay lahaa tamaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida hadii aad helaysaan oo fursada dawladdu ay bixisay qorta ciidamada deegaanka Soomaalida horta bal deegaankiina inaad idin ku leedihiin aamina liyo booliska ee deegaanka iyagu leeyihiin ma aaminsanayn moogta niman dadka dhex orda la yiri bay ahaayeen dalka ba idin kale iyo waxaan idin kale laba dhihin waxa la yiri dadkii oran la fuuyay u ba soo qabtay in baa la wiiri moogta u ba awayay habraay ku dhex jirtaa baa la yiri iyo umulaha kuwa halkaas ay ka dhex raadinayeen moogta cadawa marka loo arko marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada kuwii hore loo khaldayna hal la hagaajiyo iyaga kama maarano waa wiilashani weey kuwa hadda joogana hal la qoro dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa ninkii fursad hela dalkiisa iyo deegaankiisa ugu shaqeeyo markaan dalkiisa leeyahay Itoobiya aanu kama hadlayo deegaanka Soomaalida ha ugu shaqeeyo ha maaragtaayto yuusad dayicin kii qalin ugu shaqeyn kara dalka uu shaqeeyo kii qori ugu shaqeyn kara dalka uu shaqeeyo kii af ugu shaqeyn kara dalka uu shaqeeyo kii aqli ugu shaqeyn kara dalka uu shaqeeyo inaga Itoobiya masiibo Ilaahay dusha inaga saaray weeyaan maanta iyada baa isku foofatay marka mar hadda iyada isku foofatay yeyna noqonin dumaal sugayaal weli madaxweyne Mustafa Maxamed Umar waxaan dhihi lahaa madaxweyne taariikh baa qormaysa ku dhihi maayaanu waxaad ahaa Itoobiya waa ka go'nay sabaan garan oo adduunkanaba markii la kala go'ay nidaam iyo waxba lagu kala go'aa laakiin waxaan ku leeyahay Itoobiya halkeeda ha isku eriyato dhawkii boqol ee aad u dirtay hadday nabad qabaan waa soo lugaynayaan baa lagu yiri heeraha kombolcho meel ilaa beeraheeda iyo ku soo socday marar iyagoo lug ah marka intaas aan nagaga ekaato wiilashan soomaaliyeed ee la qorayo ha kula hawoonin xuduudda gobolka Shimiile ama maxaa la lahaa City yaa u baahan halkaa waa in la geeyo waa in la geeyo maxaan ku yahay cundhufu cadeytu iyo garbaciise hadday dhimanayaan waa inay ku dul dhintaan hooyada soomaaliyeed ee maalin walba canfar u eryanayso kuwan maalin walba oromadu eryanayso waa inay ku dul dhintaan wey annaga deegaanka soomaalida markaan nahay waxaan u baahanahay dad aaminsan lahaansho dhul iyo dal iyo dad yaan u baahanahay waa in madaxweynuhu lahaansho u muujiyo annaga Itoobiya waxba nagama gelin oromo deris baan nahay dhaqan iyo diin baan wadaagnaa laakiin dhulka waa kala leenaa canfar deris baan nahay soomaan garan dhaqan iyo diin baan wadaagnaa waa dad muslimina waa dad labada qolo canfarta iyo oromada kushitig iyo waxbaan isku nahay baa la yiraahdaa haddana waa isku mid baan nahay waa run baa maaragtaayto canfar iyo soomaali wax farqi u dhexeeya male waana lagu diro siyaasad baa loo isticmaalay soomaalida barakiciyo dhulkan xadiidka dhaafiya la yiri ayagii kama fakerin waa iska soo dareereen iyo weel ka dheerdheer marka waxaan leenahay dadkan lagu maaragtaayto xuqinayo hawyan nin shantaadu ka celin sharci ka ma reebo canfar waa in dhar run dawladda ay tusto
oo shacabka Soomaaliyeedna ay dawladooda ku garab istaagaan sida daraadeed dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay inuu walba dalkaaga iyo deegaankaaga saad ku difaaci karto adaa taqaana anaga afbaan meesha idinla fadhinaa maxaa ku soo haray in waxaan dhigi lahaa xisbiga yaa maxaa dhaliya xisbiga balaayiya baas barwaaqo maaha dadka baa baahi baa la barwaaqo ummid afka unaha waxa arkay xalay bayaan ay soo saareen oo ilaahay in Itoobiyaan difaacayna Itoobiya adiga ma ku difaacday horta su'aasha isweydiinta mudan baa maxay tahay ninka maanta waxaan u kala helinaynaa Itoobiyaan difaacayna garashada horta aqliga ka shaqaysiiyo Tigray waa ay horta Tigray soo kuwi kuwan wax soo baray maanta nin maanta kale ka shaqeeyo oo aan Tigray la soo shaqeynin ma jiro kuwi waliba aad ugu saacbato ma jiray yaa haddana aad u aflaga doonaya anaga Tigray iyo Ahmaar waa isugu kaanamid 27 sano hadduu Tigray madaxa ka garaacayay 27 sano Ahmaar madaxa ka garaacaysay ilaa uu shadhowaan maqli jiray moomulba adeer u gacalaysay anaga hanoo soo jeedina hanoo soo jeedina maxaan ku yahay waxaan danahanaga ahayn culad aan xuseynin dantanada aan ahayn xuduudanada aan ka soconin sinaba aan noo saameynin meesha nimanka is eriyanaya waa nimanka dalka lahaa adeero aashin socda Itoobiya waxba kuma lihdin waxba kaba tihidin aadan faarax haduu Itoobiyaan yahay waa ninka darajada ugu sareysa ka gaaray dalka Itoobiya ee Soomaaliya taariikhda waa afayaanka House of Federation ka dalka Itoobiya wey deegaanka garba ciisa laga soo doortay weli soo ka hadlay miyada weli kama hadlin dadka dhintay 3000 qof bay dhinayeen 3 sano ee meesha la joogay ee abigu joogay meesha ee Soomaali ah ma hadda kii ugu dambeeyay xasuuqii ugu dambeeyay ku dhawaad 400 qof baa dhimatay taariikhda meel Itoobiya hal mar 400 lagu dilay ma jiro laba qof oo axmaaro oo mudule laga gubeyna baarlamaanka Itoobiya oo dhan baa gelgishay kana waxa la yiri mushaarkaaga iyo 400 kala dooro mushaarka ay daran buu waana mar ha gabadh aan fara fiiri gabadh aan fara baarlamaanka oo sidan fadhiya waxay tiri liyu booliska ciidankii Hargeysa kii Muqdisho kii Jabuuti laga keenay iyo Al-Shabaab oo wada socda oo Cali Dheere uu hoggaaminayo yaa ku soo duulay deegaanka Canfarta waa baarlamaanka Itoobiya dhexdiisa ma hoogo meel kale ma aha waa baarlamaanka dhexdiisa waa la wada fadhiya sidii doon marati sidii doon qabowsaday oo kale dhahayna maxaa ka sheekeynaysaa hal qof oo dhaawa la waayay wax kale ma aha hadda maxaa ka hadlaysaa oo kaliya qof haddii la dheelaha yacni baarlamaanka Itoobiyaan way ku baraarugi lahayn Soomaalidu weli inay nooshahay laakiin yacni dhagax kursi hadda dhagax dul saarto waxay awood u leeyihiin markii cod loo baahday inay codeyn marka aan dhihi lahaa yacni haddaad Itoobiyaan tihiin maalin unbaa la arki lahaa idinkoo Itoobiya ka dhex hadlahaya sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa qoladan xisbiga adeer rayaalow waxaana waalina dadkana ha waalina dadkan xilli lagu guuro ma joogaan xilli ay soo kabanayaan bay joogaan mar kale madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay dalku waa dalkaagi dadkuna waa dadkaagi aad buu mahadsan yahay jaamac fariintan waxaan filayaa madaxweynaha iyo maamulka iyo mas'uuliyiinta kale ee deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed deegaankaasiba in ay gaarayso oo ay si fiican u dhigan doonaan tan iyo kulan dambe saaxiibayaal waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.